dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmada 26 Juun ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si muujiyay miisaan lagu soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. Munaasabadan loo sameeyay dhalinyaradan iyo haweenkani ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Ana Murashax madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani iyo mudasharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeeyay munaasabadan ka hadlay hogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Maroode Jeex, masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana dhamaanto soo dhaweeyeen dhalinyaradan iyo haweenkani waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. ina si dhaqso ah ugu soo biiraan inta yar ee dhiman tahay waxaan la soo dhawaada mar hadii faaqa ka soo baxay joogii iyo jaraafii kulliye ee afar koontay ka soo baxay maantu ba xorriyadda baan ku leenahay ku soo dhawaada. Waxaa iyaguna munaasabadan hadalkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah dhalinyartii iyo haweenkii ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana carabka ku adkeeyeen inay xisbiga mucaaradka ee wadani la garab taagan yihiin cudud iyo maalba, waxaana sheegay inay codkooda siinayaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Waa hadalka soo afmeeray Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro, murashaxa madaxweynenimo ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaanu si baaxadle u soo dhaweeyay dhalinyartani iyo sidoo kale haweenkani ku dhaqan la xilaataga taageerada buuxda u haya xisbi mucaaradeedka wadani, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa ku soo dhaweynaya dhalinyarada maanta ku soo biirtay xisbiga wadani ee ka soo jeeda dhammaan xaafadaha 26 Juun, haday Cabaaye tahay, haday Garishaadan tahay iyo xaafadaha kaleba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Xisbiga wadani waa xisbi sumadiisu tahay reer Soomaaliland, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbiga rajada Soomaaliland, waa xisbiga badbaadada Soomaaliland. Waxaanu jecelnahay inaad badbaadada Soomaaliland qayb ka noqotaan. Waxaa kaga noqonaysaa codkiina halkaa marinaysaa. Maalmahan waxaa socday saldhig military oo laga bixinayo gobolka Saaxil, degmada Berbera ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaaliland waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay xasilooni, uma baahna saldhig, uma baahna ciidan shisheeye. Waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dalalka ay dariska yihiin. Xisbiga wadani wuxuu meel cad iska taagay saldhigga, welina wuu ka taagan yahay saldhig ma ogolin. Saldhig miyaynu ogolahay? Ciidan shisheeye miyaynu ogolahay? Dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan oo rayigooda ka dhiibtaan saldhigga. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ballaadhan ee maanta xisbiga mucaaradka wadani wuxuu qabtay dhalinyaradan iyo sidoo kale haweenweynahan ku soo biiray xisbiga mucaaradka wadani ee ka soo jeeda degmada 26 Juun ayaa ku soo idlaatay jawi degan iyo hameeqaadkeedu aad u sarreeyo. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.